midna waan idiin sheegaya war anagu isku mid baanu nahay halkan waxaan ugu yeeraya garaa jaama garaad cali halkan uu soo istaago waayo maayaaba waxaan noqon maqlayay iyadoo la leeyahay laba garaad wees hayaan war isma hayno war ishii bitay ku bitaacso war labana noo ilmaadeen waanu nahay war waana kan waana kan oo runtii u dhabar adaygay oo aan xasuusto maanta meesha aan taaganahay inaan laba jeer oo hore guddi kaga dhawaaqay balse nimankaa 33 ahay ay ka duwanaayeen guddiyadii hore oo marna cagaha dhulka loogu dhufan jiray marna siyaalo kale waxa weeye hawshooda ay furfurmi jirtay aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa guddiga 33 ah waxaan xasuustaa habeenkii aan ku dhawaaqayay wariyaashu waxay sii geliyeen miidiya waxayna garaa jaacba hadlaya meel walba waa laygala soo hadlay culays fara badan baa lay saaray garaad maxaad ka hadlaysaa baa lay waxaan ku yiri waxaan ka hadlayaa wax ummadda iyo dalka iyo dadkaba waxa weeye qiimo iyo sharaf u leh waxaan xasuustaa habeenkaa waxaa laascaanood ku sugnaa dhowr kun oo ciidan ah iyo dhowr boqol oo tignika ah oo intuba ay ageen iska ahaayeen dadkan karaamadooda iyo sharaftooda khalkhal badan baa lay geliyey go'aanse waxaan ku qaatay inaan waddo u jeexo dadkan iyaguo ka soo jeeda gobollada sool iyo sanaag iyo cayn walaaladooda hartina ay ku farxaan go'aanka aan qaatay waad ogeydeen waan ku dhawaaqay inay dhammaan ka baxaan gobolka sool iyo guud ahaan gobollada sool iyo sanaag iyo cayn ilaahayna way nagu guuleeyey macaashaa wixii qabteen waxaa ahayn guddiga 33 ah oo culays badan la saaray waxaan xasuustaa maalin aan 54 ahaan kaga dhawaaqay oo inta 54-kii loo yeerayna waa fadhiyaan haddeer oobiga looga yeedho la yidhi yaa idin magacaabay qaarna cagaar dhulka loogu dhuftay dhammaantood intaan la hadlay waxaan ku yidhi garaa jaac garaa ismaaciil baana magacaabay dhaaflaaniya guriga ay ku yimaadeen oobigii laga qoray weli waa yaalla waxa weeye halkankan inagoo dhan baa leh inagoo dhan baa waxa weeye nicid sheegan kartaa ma jirto garaadadu waxa weeye kaalinta koowaad bay ka ahayn hawsha ay qabteen cid qabatay ma jirto waxaan maqlayaa halkan rag leh ama maxamed jibuutaawiyo leh garaad hadlay iyo garaad muxuu ahaa waxa weeye ka daba hadlay ama wax noocaas war garaadadu waa midaysan yihin annagu waa midaysannahay waxa weeye wax xumaano naga dhexeeya ma jiraan halganka waxa weeye isku mid baanu ka nahay haddii waxa weeye aad aragtaan hadal waxa weeye inta qof yidhi qof kalena uu yidhi waa mid aan ku wada socono wey mid gaar noo ah maaha mid waxa weeye aan isku hayna maaha annagu waa midaysanna waanaga halkaa wada fadhinaa dhammaantii halkaasaanu wada fadhinaa waxaan kaloo aan caddaynaya oo maanta halkan ka caddaynaya in badan baynu maamul soo dhisannay oo aynu waxa weeye aynu ama khaatimo wan ha noqoto ama khaatimo tu ha noqoto ama ssc ha noqoto oo aad lahaydeen warsalaadiintu ama garaadadu ama isimadu iyagaa qoorta kaga duuban waxaan maanta halkan ka caddaynayaa taladaas maanta aynu samaynay ee hoggaanka ah ee maamulka khaatimo ah ee aynu maamulka weyn uga gudbayno in haddaanu salaadiinta nahay aana shaqo kulahay oo aanu idinku wareejinay oo aanan waxba naga weydiin karin oo aad xor u tihiin weliba waxaanu idiin caddaynaynaa haddii aniga aad ifahmi weydan iyo inta kale la midka oo aanu ama hadal kala samayno ama aanu meel kale waxa weeye aad nooga shakidaan awood waxaad u leedihiin inta aad guryaha iyaga soo gashoon oo baabuurta dabada ugu dhufataan inaad jeerkana dhigtaan maanta waxa weeye talada furahaanu idinka qaadnay idinkaa iskaleh idinkaan hoggaan idiin dooranay idinku maamuli mayno waxba nagama weydiin kartaan wixii ay dhasho haddii wanaag leedahayna idinkaa ku xusmi doona haddii ay dhibaato ilaahay naguma keena ay la timaadana idinkaa idinku qurmaysaa haddaanu garaadadu nahay furahaanu idinka qaadnay siyaasaddii furahaanu idinka qaadnay taladii furahaanu idinka qaadnay ahayd xagga siyaasadda annagu haddaanu dhaqanka nahay siyaasadda mana ka hadli mayno hawl aydan ogeyna geli mayno warsas maqal mayno
هاوشي سوكوكا نوكا كومينا ولتي سو نوكا فرا ومغانو فرا هانو ديكا قادني من نو ويغا تلو وحالا غايا با ان الال لي سوي ديو اما رك بدن هالكن كغا هدلي اما ميديا هاد كاركتان يدو اللي دالكي والا حريني وردالكو حوي ودوكتي سومالي لان ما انتي هالكن هالكا مكبر امي اللي ديري لها ونحرستي نيك اللي يراهدو رك بدن بعد انتي رنتي وعادو قيمة بدن وحوي كلا دندن بيي او ان كو يلا بالله ورنك لكن هدراو ما سوق هذا نيا يعني كده بيه محوها هاين هل قبل قبل عام سينيو وحاندي شيء جيا ما أنت عيد ماذا شو مال لان بو هذا حدود كتا لنا واتشوجي حالين أو وحوي يتقرن السار وطلح كش شيء سنة واتشوجي إلى يتيري أنت ولا حيسا إلى يكرين دبلوين إلى يركين جي إلى الله سبحانه وتعالى تورقنا واتشوجي بل ما أنت لماشي أي شوجان قيمة وحاين وحري وحوي وأرى عدية ويغوري وجوميس وي سدح يا مجالو مركز سمكاب لو دراي نوهري انت كذا شنو ما مابلو ميا عيد كلام مشا تدك وحنو شيغنا انترناشونال كوميونيتي وش شيغنا سدح يا مجالا سدح يا تولا يا لحدك كيلومتر بين سومالي لان كتشوكتا ميلك اللي كتشوكتا مجرتو وحبطت خيانه ورد الباب الحرين يدلك وحوي بقول كي بقول انا قعدت كو هينا ما أمر كل سنة وحنا نشجعنا دل يدد بالوجود شيء أنت على إيك سدح هذا تولا كودمان هذا اللي قادوني هذا اللي قادوني وهاي وحوي سدح هذا تولا لامي يكوي على كلي يوي مركاتك هو حن لا هذا اللي ضل عليه وحبار الحرينية وروح الحرينية بتشلان سدح هذا مجالي قوت عداي نوهرسن يلانا ثلاثة رجع الله دور تبى اللي قادوني يا سراكيشو آديات بهم هتسيهين وليبه وحن سيجارة ugu mahad celinaya ragii aan ku naaloonayay ee aan filayay habeenkan ku dhawaaqay in hadii dhaqdhaqaaq yimaado inay garabkayga istaagayaan oo ragga halka fadhiya oo caabuugo horeey oo ku jira siigaal oo asaduulana ku jiro oo waxa weeye dhagaweyn ku jiro oo fool hawiye ku jiro oo waxa weeye jamiyaan tirin kara ee waxa weeye qaar hawd fadhiyeen ee qaar ay fadhiyeen nugaal fadhiyeen ee xuseen ducaalade ku jiro oo waxa weeye maamulka Soomaaliland aniguna aan ku xisaabtamayo maalintii adag tahay inay garabkayga istaagayaan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waana istaageen waana kamera dhaliyay saraakiisha kale soo gurmaday aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa oo qaliyare kamid yahay oo xanaana kamid yahay oo indhukul kamid yahay oo dhamaan gobolada iyo dalka iyo dadka ka wada yimi aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ilaahayna khayr haydin siiyo 33 marnaba ilaa u maayo waxa la ubadkaaga baa la yiri marka aad imaamado qayb kamida oo ay hawshoodi ka soo baxaan waad ku faraxdaa baa la yiri aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta aniganay karaameeyeen dalkii iyo dadkiina karaameeyeen 33 hal loo ogaado wax kasta waa lagu baayacay waana xasuustaa waa loo hanjabin lacag baa loo fargareeyay intaba waa diidee anigana waad sharafteen oo go'aankaygii oo inta badan ku hamiyeeyay waad ka midha dhaliseen deegaankii iyo dalkiina waad badbaadiseen waxaan halkan uga mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha ku xigeenkiisa waxaan uga mahadcelinayaa Asad Diyaano waxaan uga mahadcelinayaa cid allaale cid ka qayb qaadatay halkan waxaan u mahadcelinayaa dhamaan maamul goboleedada oo aan intooda badan xamar isku soo aragnay oo waxa weeye halgankan af ku taageeray hadalna ku taageeray dagaalku waxa weeye af iyo gacanba waa noqdaa ee madaxweynaha Galmudug uu ka mid yahay qorqor oo madaxweynaha Jubbaland ka mid yahay oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ka mid yahay oo wuxuu yahay madaxweynihii hore ee muxuu ahaa Hirshabeelle uu ka mid ahaa waxa weeye ninka awaare loo oran jiray iyo dhamaan shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan taageeradii ayna siiyeen in uu garab istaageen halka umada Soomaaliyeed aad iyo aad baan uga mahadcelinayna waxaan u mahadcelinayna dawladda federaalka oo aan la qarin karin runtii halganka qaybta ay kaga jirto hadii ay tahay waxa weeye wixii xaq loogu lahaa waxana ay ku dhiban yihiin oo aanu tabayno oo aanu jecelnahay inay si degdeg ah uga soo jawaabaan waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa Cabdirsaaq Khaliif Axmed oo runtii cadeeyay mudigna u noqday dadka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax lagu xamayn jiray oo la oran jiray xilna hadii loo dhiibana kama tagi karaan annaga nala joogaan awooddaana ma leh caqiijiisa oo kursigii saddexaad ee ugu weynaa dalka fadhiya
إنه صبح دت كيسية دجان كيسية دل كيسية لم يبدو نقضي آدي آد بنقوم هاد علينا يا وحنوم هاد علينا يا قدامي البرلمان كبوتلان أو يسقونا صوف ولاي يسقوا برد دبضة هايستاين وارجلاي دبضة هايستاين وكويبي قبل هذا سول يسناد برتكودة وحنكلوم هاد علينا يقول هاد دجانك ورنتي موتيي ما علينا أذاك إنا يقو أن قاتان لما أنتم عد والبوان وما هاد علينا سلادين جرادلة لما أنتم وما هاد علينا قال أنت أذاك قاتان وحوي أي هل كان كقاتان وحوي أي سجود دوبيهين آدي آد بانو ما هاد علينا من نوال دين شيء ورا نقص كميت بانو نهاي هل كان وحوي يا جراد شام جراد علي هل كان شو يستعجو وهاي ما يا ما وحن مغلي يقول لي يا لبكرة وسيان وريش ما هاي اللو وريش بيتاي خوب بتاع عصو ورلا وانا لو ما ذي رلا وانا وانا كان وانا كان انت اصلا وابو حيا اهل جاهز بما ستي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقتهاي معاملين بانكيغا السلام بانكي وقار لي هيا ديقوا ان تقين حرمها السلام بانكي انا اللعق ديقان كرتيد بانكيغا الدبا معامل سيادة كون كاغا اللعق وديقا تيد فلنا الرعت تلما مها سو سعودا قراء حديق سيديد سيديد ليح حديق اكون كاغا بانكيغا السلام حديق لعق تا ادريسو كدبنا افرقيس كوكور معلومات كاغا فاهينتا لعقتا ديجي سيد سيادو هشو تحراع قالي اللمبر سيريت كاغا سهلكا سيادو ديجا تيد لعقتا واو معمل واد كوكو ليستينا ديجا تلعق اكون كاغا كورا حيصو استعمال اديجي دا سلام بانك.